lacagta jaadka ee faraha badan leh ee murduufka jaadka $4 dhibcashan laga qaado in dhaqaalihiisa lagu soo diri waayo iyo in adoriskii loo rabay $171 million ay muxuu ahaa ay soo xaran wayso runtii waa nasiib darro weyn oo la dhihi karaa aqliga baarlamaanka soomaaliyeed ee maanta qoraalkan azhor yeela ayaa lagu qaldayaa baarlamaankana baarlamaan la qaldi kara maaha baarlamaan soo jeedo waaye waxaan rabnaa in waxyaabaha meeshan madmadowga uu ku jira in lasoo dhammaystiro weliba guddigan ka rabnaa inay soo dhammaystiraan mudane wasiir lacagta ugu badan meeshan ku qoran beesha caalamka iyo naga soo galo waa mashaariic war xaggee laga fuliyo hadda masalan buundooyinaa jajabsan oo aan ognahayo hadda gabadha iyadoon la gaarin waqtigeeda ay sheegaysa xildhibaanadii iga horreysa ay sheegaysa xaggee laga fuliyey mashaariicdan meesha laga fuliyey mashaariicdu mase beesha caalamkan macal annaga iyo baarlamaanka iyo golaheena wasiirada beesha caalamka maan qaladnaa oo been u sheegnaa oo aan dhahnaa mashaariicdii adna siiseen waa fulin intee laga fuliyey meesha laga fuliyey waa intee annagaa xildhibaanadoodii deegaan walbo qufaa matala meesha mashaariicda laga fuliyey ee dhabta ah ee runta ah ee aan dhihi karno meel hebel mashaariica laga fuliyey xataa biyaha soo baxaba allaha ka dhig ha noola sheego haddii noola sheegi waayo macnaheeda waxaa waaye lacagtii mashaariicda loogu talagalay meel aanan ahayn mashaariicdii ku bax waxaa kaloo muhiim ah mudane wasiir waxaa jira lacago loogu talagalay muxuu ahay kabid lacagaha kabidda inta badan dowlad goboleedyada la siiyaa dowlad goboleedyadii kabidii la siiyey xisaab celin ma soo sameeyeen oo inta mukulifaaqan tahay oo dowlad goboleed aad ma dhihi karto xisaab celin ay soo sameeyeen minuu sheegi kartaa hadday soo sameynin dee waxaa aad xeraysay dowlad goboleedyadiiba lacagihii aad siiseen kuma jiraane dee xaggee iska qaban laalahay marka intee iska qaban laalahay meesha waxaa la rabaa dowlad goboleedyada waxay siiyeen inay ku caddaato lacagaha meesha ay ku baxaan inay ku caddaato wasaarad haddii mushaar ay shaqaalo siisay wasaaradda tusaalan usoo qaadanaya wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha intaasoo oo shaqaalo ah mushaar qaata in la yidhaahdo waay laakiin in muxuu ahay u niyeyso aanaan muxuu ahay warqada noogala soo gudbay uma niyeysan karno indhaka cabirna wax ku muudi karno waxaan rabnaa war dowla warqada uu ku yaalaaye xisaabtan oo faahfaahsan oo la fahmi karo in noola soo gudbiyo aad iyo aad aad u mahadsantihin.